wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ayaa garowga waxay ku qabatay kulan looga arrinsanayay islamarkaana lagu soo bandhigayay macluumaadka la xiriira arrimaha qaxootiga ee Puntland ku sugan iyo sidoo kale samaynta sharciga qaxootiga Puntland. Waxaa warbixintani noo faahfaahinaysa Suez Jaamac Maxamuud. Shirkan oo ka qabsoomay hotel New Rise ee magaalada Garoowe ayaa looga hadlayay sharciga ilaalinta qaxootiyada ku nool gudaha Puntland. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay macluumaad la xiriira arrimaha qaxootiga iyo in la adkeeyo xeerka qaxootiga ee ku dhaqan deegaamada Puntland. Waxaana shirkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo madax ka socotay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Cabdiqadir Maxamed Xuseen, la taliyaha wasiirka dhanka arrimaha qaxootiga, ayaa ahmiyadda shirkan ka warbixiyay, halka Maxamed Nuur Aadan oo ah wakiil ka socday hay'adda UNHCR uu sheegay in mar walba la dardargeliyo xuquuqda qaxootiga. Imaatinkan maanta aynu isku nimi oo runtii ay ka soo qayb galeen maxaa la dhahaa hay'adaha dowladda, saxaafadda, qaxootiga iyo hay'ado kale iyo weliba maxaa la dhahaa actors kale oo muhiim u ah arrimaha qaxootiga. Waxaynu doonaynaa inaynu kusoo bandhigno ama inaynu aan idinla wadaagno xeerka cusub ee qaxootiyada ee ay Puntland yeelatay oo cusub, kaasoo runtii ah markii ugu horreysay ee Soomaaliya guud ahaan sharci noocaan ah ama xeer noocaan oo kale laga sameeyo. Waxaa mahad alla ah in Puntland aanan weli dhibkeeda jirin ama laga sheegin in qaxootiga ay dhibaataysay, ay soo saartay sharci ah in qaxootiga sharci loo soo saaray. Sharcigaas oo hagi doona, siin doona, xoojin doona wax walba ay xuquuq u leeyihiin. Sharcigan asaga ah wuxuu ku turjuman yahay luuqado badan, wuxuu ku turjuman yahay luuqadda Oromada, af Carabi, af Soomaali iyo Ingiriis. Waxaan leeyahay marka buugtan ama sharcigan buugta la daabacay waa in uu gaaro qof walba oo ku nool Puntland si loo akhriyo, loo fahmo waxa uu ka kooban yahay, loo fahmo micnihiisa, loo fahmo qofka adiga kale ah inuu yahay qofka qaxootiga ah, loo fahmo in ay tahay marka qofkan qaxootiganimada ku jooga halkan Puntland agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland Maxamed Cali Nuur Juba oo gabagabadii shirkan soo xiray ayaa si qoto dheer uga hadlay xeerkan lagu ilaalinayo qaxootiga ku nool Puntland isagoo xeerkan uu soo maray marxalado kala duwan. Maanta halkan waxaa isugu nimaanay kulan ku aadan laguna faafinayo sharciga qaxootiyada. Dabcan wuxuu soo maray heerar kaasoo markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha gudaha ay bilowday sharcigaas sidii loo draft gareyn lahaa ama loo abuuri lahaa. Sharciga markii la dhammaystiro draftigiisa waxaa loo gudbiyaa golaha xukuumadda, waa uu soo maray, kadibna waxaa loo gudbiyaa golaha baarlamaanka oo ansixiyo. Inta oo sharciga hadda waa uu soo maray alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana waxaan u fadhinaa dhammaystirkiisii. Suweyska Cayte, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Garoowe.